Dagaalka u dhaxeeya ciidamada booliska iyo kuwa kumandooska Gorgor ayaa yimid kadib howlgal ciidamada booliska ay ka wadeen magaalada Duusmareeb oo xarun u ah maamulka galmudug kaasi oo looga gol lahaa la dagaalanka maandooriyaha oo maalmihii dambe la sheegay inay ku soo badanayeen magaalada Duusmareeb. Ciidamada Gorgor ayaa sida ay wararku sheegayaan ka hor yimid howlgalka ciidamada booliska ay wadeen, sidaasina uu ku bilowday isku dhaca labada ciidan ee booliiska iyo Gorgor ee ku sugan xarunta galmudug ee Duusmareeb. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in uu dhaliyay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ilaa iyo haatan lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Warar hor u dhac ah ayaa sheegaya in dhaawaca qaar ka mid ah askarta la gaarsiiyey isbitaalka magaalada Duusmareeb ee caasimadda maamulkaasi galmudug. Goob joogayaal ku sugan gudaha magaalada Duusmareeb ayaa sheegay inay xiran yihiin goobaha ganacsiga, iyadoo ay sidoo kale ay yaraadeen amaba uu hakad ku yimid isku socodka dadka iyo gaadiidka ka dhex shaqeeya magaalada. Xaaladda magaalada Duusmareeb ayaa haatan degan, waxaana la kala qaaday ciidamadii dagaalamayay oo kala ahaa booliis iyo kumandooska Gorgor. Saraakiisha dowladda iyo kuwa galmudug ayaanan ilaa iyo hadda si rasmi ah uga hadlin iskahor imaatinkaasi u dhexeeya labada ciidan ee booliiska iyo kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.